Qubuuro ku yaalla iskuul Blues yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay Allaah u naxariistay guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheikh Xuseen Usmaan Cali oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Wadajir. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin hore oo isugu jira xildhibaano, wasiiro ka tirsan Irshabeelle, waxgarad, ugaasyada beesha uu ka dhashay iyo xubno kale. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay aaska ayaa dhammaan u tacsiyeeyay ehelada iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkan. Waxaan kasoo qayb galnay tacsiidaan oo mataqaana rutii lagu abuurtay mataqaanaa argagax nagu abuurtay laakiin geerida waa xaq. Mudane Sheikh Xuseen Usmaan Cali, anigu runtii aad baan u aqaanaa, Allah u naxariisi jannada firdaws Allah ku raabiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, Ilaaha naga jeclaaday, faatixadaan u marno, gadaashis Ilaahay nama fidnayo. Dhammaan intii kasoo qayb gashay iyo intii maqashay waxaan ka codsanaynaa inay cafiyaan. Innaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun, innaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto walaalkeena Sheikh Xuseen Usmaan Cali xalaal. Ilaah naga jeclaaday, waqtigiisa yaa dhammaaday, insha allah sabar iyo iman allah naga siiyo. Ilaahay u naxariisto jannadii firdowsana allah ugu bishaareeyo. Wiilka uu dhalay marxuumka geeriyooday ayaa ka warbixiyay xaaladii uu ku sugnaa intii uu geeriyoonin ka hor. Marxaladiisa iyo xaaladiisii noqonaayeen aadbaisdhehenin macnaha shalitaan iska dambeysay ilaa iyo xalay afar saac ilaa agsixiin caadi u ahay waa sheekaysanayn. Afar saac kadib adiga markii aasee seexanay oo adiga xanuun ma kusoo boodin, laakiin markaasee seexanay kadib shan saac iyo abaare lix saac intii la gaarin oo marka soo kacay banaanka aadaayo dhahay waa soo noqday. Markaa soo noqday adiga naqaska ugu xirxirmaayo hooyo dhahay, marka naqaska haduu banaanka ku bixinaan keenaa la dhahay. Marka banaankuu soo aaday banaanka cabaaroo joogi marka zaa'idoo noqday xanuunkiiyaa kusii zaa'iday, naqaskiiyaa kusii zaa'iday, waa soo wadnay isbitaalaa keenay oo meesha ku yaalo meesha ka dhow. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.